السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضي يالي دي لحانتي مبا ميل كستا يغور كستو موقال كي يغدي سو غاريو وعد كسو دواتا عمر كي تلفشن كي ستار وإذا كي غاي من أي حرون تو تيفيق وكلي هاي مغالا ده هرقيسة واركا ديرا برالك النقضو داوضي يالو حيدي لسعود سين دون تا آني غايا نادا مراع قد بدا داوضي يالان واركي غاي ديكو عيننا وحاكم دا sababay khasaare dhimasho iyo mid hantiyeed ayaa ka dhacay xaafadda Istanbul. Hukoomada Soomaaliland oo soo jeedisay in komishanka doorashooyinka ee waqtigan ay dhameystiraan geeddi-socodka doorashada wakiilada. Wasiirka Hawlaha Guud iyo Guriyeynta Soomaaliland ayaa soo afjaray muran ka taagnaa guriga madaxtooyada ee gobolka Awdha. Suuudiga oo guri malaayiin dollar ay ku kacayso iyo mushaar bil kasta u qoray qoyskii wariye Jimaal. Kuwaas daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah qodobadan warkiga idin ku hayno. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baahintiina hore. Balse aad ka horeysa qadar haysiisa.